بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال كسو دواada qoraxay web tv live oo idinka imanaya dalka Sweden caasimadiisa Stockholm. kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee looga hadlayay danaha arrimaha dadka dulman. daawadayaal cudurdaar yar muddooyinka waan kala maqnay safaro iyo hawlo kale awgood isu soo noqod wanaagsan kusoo dhawaada qoraxay web tv on caawa kaga hadli doono barnaamij aad iyo aad qaali u ah. daawadayaal baryahankada waxaad ogtihiin inay in badan dhibaatadii ka jirtay gudaha Ogaadeniya iyo gaar ahaan geyiga Soomaaliyeedba ay ka dambeysay dowladda isku sheegta Itoobiya ee ah cadawga Soomaaliyeed meel kasta Soomaaliya joogto raas asari min raas Kamboni shanta Soomaaliyeed cadawgeeda waa dowladda Itoobiya ee gumaysatada ee wuxuushta ee dulliga ee aan dadka kale ee Afrikaanka aan nolol u ogolayn. barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. qayb waxaan kaga hadli doonaa filimkii ka soo baxay Australia ee lagaga hadlayay dhibaatada lagu hayo gobolka Ogaadeen iyo bahdilka iyo dulliga iyo dilka lagu hayo dadka shacabka ee Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Ogaadeniya ee dhibaatadu inta badan soo daashatay. waqti dhow insha Allah bilmillahi karim waxaan idin furi doonaa khadka telefoonada laakiin waxay nooga horeyn doona barnaamijkaas. daawadayaal gumaysigu maalinba wuxuu keenaa gad horle. Soomaalida waxa ku maamulay jirta geelo haduu labada dambe uu ku leeyahay habeed waa gad lagu yaqaan laakiin haduu labada hore ku yeesho waa gad uu la soo bax. gumaysiga Itoobiya maalin walba waji hor la oo cusub ayuu wax u dilaa. maalin walba waji hor la oo cusub ayuu dadka u laaya. waxaa jiri jirtay dadkeena inuu xoolaha ka dhacaan in dadka maalinba qofka madaxda laga dilo maalinba ugaasida la laayo kolba ninkii soo kaca la dilo. kadib waxaa ku xigtay in dadka laga qaado gibir wax la yiraahdo. ninkii diidana xoolihiisa lagu soo xareeyo ceelasha iyo meeluna xooluhu wax ka cunin kolba mid la qasho kolba hal dhalaysay la qasho. waad ogtahay oo dadka Soomaaliyeed waxay ku dhaartaan shayga la yiraahdo geel ayaga isu dili jiray ayaga isu dhici jiray iyaga ninba hal neefo geela ma intaas oo dhan lagu waayay jiray. geela aad aragtaa dadkeena oo ahaabana de nolosha koobaad oo dadku ay u caanihiisa cabi jireen kurskiisa loo amaani jiray gabayada laga tirin jiray. geelaas intii la soo xareeyaa mid la qashay iyo mid halka ku baqtay laga dhigi jiro gaajo u dhinta gibir awgi isla mar ahaantaana kolba daba dhilif
u shaqaynaya lama waayi jirin weligeed ummado kasta oo laakiin gobonnimo doona ama dulli u haysto mar walba waxaa u kaca nin wanaagsan mar walbana waxaa la dagaalama nin xun oo ayaga ka dhashay daawadayaal dadka reer Ogaadeniya maalin walba wax si loo dilaba waxaa timaaday maalinba inay qolo u dhiibto maxaa wiil surwaal qaba hees baa mari jirta oo suuro qurux badan intay soor ku daxeen surka xarig ka geliyeen ay Soomaaliya ka nimid iyo sintana u yiraahdeen marka sida la hadligeed qofka hadii la dhaho qofkan Soomaaliya ka yimid xataa hantida soo gasha wadankeena kontrabaan bay ahaan jirtay tanna waa sidii sahlanaana moodina oo salayga hayeelina iyo yiri abwaan sheefad naxariis janna Allah ka waraabiye mar walba gumaysigu markuu yimaado si hor loo dadka u leeyin jiray waxa soo socon jiray gobonnimo doon kolba midba mid u dhiibi jiray halganka midba mid buu soo dhiibi jiray intaad ogteen taariikh far badan baa halganka soo maray oo dadka ay bulshada ay la soo dagaalantay gumaysiga Itoobiya mar walba waxa buush gareynaya ummadaha reer galbeedka weynaga adkaysiinayeen markii deelayna qabsadayna waxa meesha laynu qaybiyo waxay ahayd shirki Baarliin saasa dadka Soomaaliyeed xuduudahan la isku qasahay iyo qayb iyo xukuntan waqtigii loo sameeyay isla mar ahaanta gumaysiga Abasiiniya wuxuu ahaa kii qaybta wax ka galay shirki Baarliin gobolka Ogaadeen iyo dhulka hawd la yiraahdana u helay qaybta ee loo dhiibay kadib toole ummadii cadaanka wadamada haysteen way xoreeyeen tan lafteedana in la xoreeyo ayaa la isku ogaa laakiin ma Afrikaan madaxiisa ay xabad gasho rasaas uma madaxiisa gasho hadal ma galo aqoonyahan ma laha aqli ka wadi maayo dad haday wax u tarahayaan waad ogtihiin maalin walba dadka daalcuurtooda wadooyinka daadsan waligeena hal habeen ma ayna kulladin wanaag iyo hurdo nabada iyo raaxo waligeeda wiilal dhaartay baa ka soo horjeeday way u dhimanayeen way u dhaawacmayeen wadankana uga cararayeen laakiin maxaa jiri jiray dadka Soomaaliyeed ayaa waxay lahaayeen sumcad iyo sharaf dadka Soomaaliyeed baa karaamo lahaa dadka Soomaaliyeed inaba damiirka Soomaalinimada ayaa jiri jiray hadda Soomaalinimada waa la isku caayaa waa laga cararaaba ruux Soomaali inuu sheegto inuu sheegan inuu ka jeceliyo qofku waxa laga yaabaa inuu Ethiopian baan ahay buu dhiisay Soomaaliya wuu isku amaanaya magaciisana ka cararay halkankii soo jiri jiray Axmed Guray ila Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ila 460 ila 77 waligiiba soo jiray marba wiilal baa u dhimanay Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo Xasan Bidde oo ahaa hogaankii gaashaandhiga ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa wuxuu aaday waqtigii boqor Milil uu dhintay boqorkii muslimka ah la wareegay xilka laakiin markiiba la dili doono ergadi u tagto markaan uu qabaan bulxan kamid ah yaa waxa ku jiray Xasan Bidde wuxuu ahaa ragii xabsiga harar galay ee ay gumaysiga Abasiiniya ay xabsiga galiyeen isaga qabaan bulxan iyo rag la mid ah marka sida taariikhda lagu hayo Xasan Bidde wuxuu adduunka ku lahaa 3 wiil oo yar oo Xirsimaad Xuseen Aabi iyo Daahir Weyd muddo xabsiga ku jiray wiilash yar gabay u diray wuxuu yiri Xirsimaad Xuseen Aabi oo xogaan idin sheego xaalkaynu nahay Daahiro balan xaqiiqeeyo xayndaab guumaysa ku xiray xiradii ciideeda xiriya gaale iyo dhaala waa xira dhigeeniya anigana xabsa lay gashay oo lay xakamadeeyo xunxun iyo xinjiro dhiig laba lagu xirooba Ilaahay muxuu ogaa Xasan Bidde wuxuu ku shiiday halganka Xirsimaadna wuxuu ku shiiday 460 kuwii kalena waxay ahayn 77 isla mar ahaantan maanta socono awlaadoodii waxay wadaa halganka maanta socdo oo waad ogtihiin cibaadada xirsi waxay ka mid tahay madaxda golaha dhexe jabada waddan xoreynta Ogaadeniya ee waqtigan jira markasta qofka halgamaa buu dhalaa markasta qofka xun halgamaa inuu dhalo qof wanaagsan ka soo baxo laga yaabaa laakiin isr iyo siir xuma jirta qofku hadduu dhiig islaan
uu galo ama uu dadkiisa xumeeyana mar walba waxbaa jira. daawadayaal dadkeena maanta kolba si loo laayaba, kolba si loo dilaba, kolba maalin xoolaha laga xareeyo, kolba maalin ruuxa aabihii la hor dilo. waxaa soo martay xilli nin la dhihi jiray cabdibaarqab xalay intii 64 qoorta laga gooyay baa foosta madaxiisa la dul saaray. kadib waxaa soo martay in dadkii suuqa meydka lagu horlaayo, dadka hortooda la dhigo, maalinba gabdhaha caawa dhan ay xabsiyada ka dhawaaqaan. waqtigana maanta maxay maraysaa? waqtigana maanta maxay maraysaa? waqtiga maanta waxay maraysaa dadkii intii baabuur nayuu booli saaran yahay la saaro ama axmaara gumaysigu wuxuu gaarsiiyey heer dadkii intay baabuur saaraan oo qofka qar iyo sal la qabto, markuu baabuurka meesha u dambaysa maraya laga tuuro, kadibna binad lagu gowrac. waa maanta oo ay Ethiopia meesha u xumeyd marayso. waa maanta oo gumaysigii Abyssinia uu liito oo kala burburay. waa maanta oo waqti baa jira ee ay maanta Ethiopia xaqiiqa ma ka tahay inay dumayso. qofka iyo cadowga heerka maanta maraya iyo midka daba dhilifka ah ee wakiilka uga ah bulshada Soomaaliyeed ma ku fikirayaan intay noolaadaan oo sii joogaan iyagii awlaadoodu inay dadkan sii haysataan oo maalinba qof baabuur ka tuuraan, oo maalinba qof intay god u qodaan godkii madaxa kaga dhex toogtaan, oo maalinba intii gabdhaha la qaado oo bac la gubo meelo khatar ah lagaga shubo. waa arrimaha hadda ka jira jeel ogaadeen, waa arrimaha hadda ka jira gudihi Ogaadeeniya, waa arrimaha hadda yaab kale ee wadankii Ogaadeeniya ka jira. isla mar ahaantaas waxaa dheer dad wadankii ka soo cararay oo yiri Soomaali baan oo qurba jooga oo intay tagaan ay gobolkii Soomaalida Ogaadeeniya ama dadka Soomaalida ama kan Ethiopia ba tagaan, dad qurbaha jooga dadkooda ay xirxiraan. waa sida Australia ka dhacday ee hadda aad ka daawanaysaan hay'adda Human Rights Watch iyo mudane Shukri Shafeec iyo qolyaha kale ee la midka arrinta ku dhacday. dad mudaharaadaya waad ogtiino Donald Trump oo madaxweynaha Mareykanka oo hadda ku soo baxay baa lagu mudaharaadaya. dadkii baa ku mudaharay Daariisi dhaadheera. waa meesha adduunka looga taliyo. waa xorriyadda qowlku waa mid adduunka siday tahay uga jirta qofka aan la cabrin karin. dadkii mudaharaadayay dad sharciyo Mareykana leh, sharciyo meelo kale leh baa intay u soo baxeen yiri 15 daqiiqo isu reerkiini maan xirxiriye. markaasaa islaamay 80 jira, kuwa 90 jira, caruurtoodii, dadka qaar walwaalana xanuunsan yaa xabsiga lagu guray. markaasaa dana la yiri war qof walba imow si reerkiini lagu sii daayo. dadka horta Soomaalida Ogaadeeniya iyo kan Soomaaliyeed waxaan uga digayaa war aabaha hal la dilo, walaalkaana hal la dilo, awowgaana hal la dilo, laakiin kollayba adoon waxba samaynin baa la dilay. markii hadda ayna hay'adda Human Rights Watch ka shaqeynaa arrinta ama ayna qoladuna soo jeedin dhibka dadka waa la iska leynay. cid ayadoon hadlin baa la dilay, ayagoon hadlin baa la iska leynay, ayagoon hadlin baa dadka qoorta laga jaray. war malaay ilaa iyo 97 2007 aan dhaho iyo maalinkan maanta 30,000 oo qof dadka badan baa ku dhintay gudaha Ogaadeeniya. ilaa iyo 20,000 oo qofna xabsi bay galeen inta hadda ku jirta markii laga reebo iyo wixii la sii daayay xabsi bay galeen. dadkaasu haddii la isku daro 1,000 qof madna wax siyaasad loo xidhay ama laga yaabo inay tuun gala. waa bahdil, waa dhibaato, waa dadka dulinimo in la bado, waa dadku inay heer waxaa la gaaray wuxuu yiri Bashiir Cabdi Gure laba saaxiidood ah ay xigta uu kala geey uu ninku sodoodi xidho. waa arrimaha yaab kale. waa kuwii la ixtiraami jiray hooyada aad iyo qofka ugu ixtiraamka badnaa adduunka weeyaan. dadkii heer waxaa la gaarsiiyey dadkeeni ruuxu waxaan maqli jiray maalinka yoomal qiyaame dhalaanka ilmaha aad dhashay baa la isku dheerayn baa hadda waxaa gudihii Ogaadeeniya ka jirta hooyadaa baa la isku furanaya.
waa dhibaatooyinka yaab kale laakiin digniin war cadow raacow war gumaysi kalkaalow war arrintaasu intay sii socon doontaa waxaa lii abwaankii la dhihi jiray ugaaskii la dhihi jiray nuur caburi yaa yidhi bay dheen rag wax kasta ku sameeyo inaad wax ku dhaamin waan kuwa laakiin intay sii socon doontaa war aabahay dilo arxankii dilo ehelkii dil laakiin haddaan anoo keliya kaa colaad qaato wax fara badan baan ku yeeli karaa macala waa malaayiin dadkii waxaa qaxisay iyo heestii maxay ahayd dawarsiga gumaysiga kuwii doonan jiray daafida shisheeyaha ku durduuran jiray dadbaasitee dadkayo warama maanta gumaysigii wuu indhaxun yahay wuu burburaya wuu kala tegaya laakiin maxaad geysatay maxaa intaan aakhira la gaarin adduunka waad ogtihiin waxaad geysateen iyo waxaad hadda ku dhex jirtaan waxaan dadka dhammaantood soomaalida ogaadeynaya ee gudihii ku nool ee dhibanayaasha halkan uga dirayna oon u gudbinaynaa maalin dhow yaad xornimada ku dabaaldegi doontaan baad xornimada ku dabaaldegi doontaan waxaad samayn doontaan waxaa la yidhi sidaan hore idinku sheegay qiyaamaha ilmahaaga laga carari dad fara badan ayaa oo aan intaan qiyaamaha la gaadhin adduunka carari doona hebel waxbaan u geystay laakiin innagu waxaan nahay dadkan haddii aynu nahay dadka gobonimo doonka dadkan kol walba shacabkeenna iyo bulshadeena iyo keenna xun iyo keenna fiican dadkan waxaynu u nahay indho kollaba yeeli mayno cadowgu siduu yaal kollaba yeelima dad xuna badan ka tacsi qaadan mayno laakiin waxaa jirta waxyaalahan la dhaafi doonin arrimo laba gudbaanaha dhici doonta dad fara badan waqtigan maanta aynu joogno dadka aan kollaba aan waxba iskula kala hadhaynin digniinna idiin noqotaa fiican war horey baan idinku sheega waxaan idin yidhi waxaad waxaad ku qaadataan macmar alqadaafi oo yidhi waxaan ahay boqorka boqorada oo waxaan afrika iyo asia ninkii faankan oga haystay oo weliba aan gacan shisheeye daba taagnayni wadanka isagu haystay oon ahayn ay la dirsaday oon markaa dadkiisa loo diray dalka dhan isagaa xukumayay hal mar baa lagu kacay markii lagu kacay wuxuu yahay barbarooyinka jiirarka maxayga dhuumaha galay waan buufin buu yidhi dhuun intii laga soo jiiday yuu yidhi aabba ha lay daayo hadda meelo badan bay aabba ka socotaa gumaysigu hadda dadkii heer kuwa aabba hadda leh lafteeda hadda aabbadiiba hadda taagay oo leeyahay dadkii ay aabbo qof baanu dilay aabbo mid baan qoorta kaga taagana idinka kuwa aabbale unbaa qoorta kaa goyn doona maanta aabba kule dadka aad u diraysid daawadayaal dadka gudihii jooga ee dhibanayaasha xornimo arag ee dhibaatada ku dhacayso ee xabsiga gelaya gabdhaha yaryar ee ugubka ah ee xabsiga lagu kufsanayo gabdhaha wiilashoodii lagu hordilayo ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu nafsi bax siiyo waana laydiin maqan yahay rabbi iyo dadkiinni baa idiin maqan waa laydin garab taagan yahay xornimada waa loo dhintaay dhaya laguma helo gurmad baa laydinku jiraa ma aha maanta xabsigaad gelaysaan dhiiggiinu miduu bilaash noqonaya ma aha arrintiina tu bilaashahoo intii maanta xabsi aad gashaan oo dhibaatadaas idinku dhacdo saa lagaga samrayo waa mid laydinku garab taagan waa mid sanado badan iyo boqolaal sano soo socotay waad guulaysan doontaan dhibaatadaas ka bixi doontaan hadhow guryo iyo dhul masaakiin lahayd oo dad laga xoogay oo waxay noqon doonaan kuwo xaqoodii dadkii loo celiyo kuwo dhiiggeeni lagu samaystay waxay noqon doonaan kuwo agoomaha dadka ku wishiiday lagu xanaaneeyo
mustafa haydi sheekh cabdi cisi cabdullaahi yaasiin iyo guud caddi iyo maxamed basay ragii lahaa ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya hebel ma soo koobi karo yul ma hebel baan dhihi karaa ma qaylo weynaan ma alif laan dhihi karaa halgamayaashii cabdi cabdullaahi baan dhihi karaa ma cabdirasaaq tiibaa baan dhihi karaa ma kamas dhabar baan dhihi karaa ma halgamayaashii lama ilaawaankaa baan dhihi karaa maanta in hebel lagu soo koobi kara kuwa awlaadoodii ay ku raaxaysatay noqon doon kuwa maanta gumaysiga la jirowna mar walba ma aha waxaa la yidhi war hala tukadooy waa loo kala kicilaya waxaa weeyaan mar kasta mar walba waxaan idinka digayna caanadaa dabadooda la qabtaa inaas daba qabataysaan kolley dadkii baabi'ise waxba maynaa kaga tegin waad rogteen dadkiina waad cunteen dhuuxiinaad cunteen waxaad arki nin qalalay oo daroogaysan oo sakaraada qori meel la taagan war haadhe bal qorigan aad la taagantahay yaad ku dilay haddaadan igu disho jannana igu heli maysid kolley hantina igu heli maysid oo saasaad ka tahay laakiin anigu haddaan dhintana waddadan ku dhimanayo waa anoo akhlaaq loo sharaf loo tukanayo iimaankayga qabo oo aan dembi gelinoon dhiig islaan gelinoon hanti ruux dhicinoon qof tuqaantuqinin oo baan yaan dhimani haddaan noolaadana sharaf iyo karaaman oo dadkaygii waddada fiican ku hagaya yaanu dhiman war yaad ku socotaan war digniin bay idiin tahay war kolley waxaa la yidhi waxaa la dhahay bahal baalaley la dhahaa jirta baalaley markuu roobku do-o ay soo baxda baalaleydaas dabka la shidayay ku yaaci way gubataa tii horaab ku bakti dabka korkiisa buur buu noqda dadkii miyiga yaqaani malaayiin baalaleyo marka waxaa jirta dhimanaysa tii kale way kusoo socotaa tii kale way baktida tii hor yaacisaa daadsan way kusoo socotaa kama leexanayso war heedha dadka soomaaliyeedow ma baalaley baa tii war wiilashii shalay dhintay maxay ku dhinteen war kuwaad dhexdiinu iska disheen maxaa iskaga disheen war qoriga laysugu kiindhiibaya maxaa laysugu kiindhiibay war dadkiina ad laynaysaan dabaqoodhi iyo dabadhilafow maxaad ku disheen war kuwa gaalkacyo isku dilaya maxay isku dilayaan walaalaha ehelka wiil iyo abtigiya naadeerkiya Ethiopia isku dhiibayso jigjiga laga abaabulahaya Addis Ababa maxay isku dilayaan war waxaan idin idhi ma baalaleydaasaatiin yaa waata la yaaban yahay aqligu soo inuu shaqeeyo ma oo garaad ku shaqeeyo war waxaan idin odhan lahaa kolleyba dhagihii waansan ilaahay waaniyaa waansan inaad isdaba qabataysaan war kuwa daba qoodhiga oo qoriga qaata duurka gala oona lafla safta war kuwa xabadda isku haystow qoriga dhiga kuwii dhintay lama soo noolaynayo kuwa dambana maxay ku dhiman war wiilka ku dhashay maxaan ku dhahay cadaado iyo wiilka garow ku dhashay maxay kala yihiin walaalaha war ka xamar ku dhashay iyo ka dhagax buur ku dhashay iyo qabridaar maxay kala yihiin war wali ma fikirteen waxaa la dagaalkii 64kii yaa axmaara dirtay baa la yiri rag Soomaali ah markaas waxaa la yiri soo laayeen ciidan waxay dhaheen anagana intaasaan laga dilay idinka anaguna intaasaan dilay war naga daayo isku tiriwi labada dhan soo isku qolamaynanahay isku tiriyo maxay idinka dhintay war haade waxaan la yaabanahay walla iyo bille waaya nin walba hooygaaga baa lagu haystay ar ku soo hor bay taagan tahay hagar la'daadiyo war haade dad aan fikiraynin baatiin war maxaa idinka maqan war dadkii Soomaaliyeed wadankii way ka guureen war wiilasha Soomaaliyeed baday ku dhamaadeen war aqoonyahankii wuu rogmaday war dadkii way baabi'een war wadamankii waa la haystaa war magninka gabrey xamar taagan ee xasan culisow war saa dhehle war yaadeen war xagee loo socdaa ummadad wala ummad ilaahay meel u wado waa ummad ilaahay meel u wado ummadda mar hadduu ilaahay meel u wadana ilaahay saa kole idina shaydaan baa idin watee ummad meel loo wadana wax laga qaban kara ma jiro war kolleyba adduun casriya la joogaa dadku mar hadday dadnimada iyo damiirka hadday ka dhintaan oo qofku uu isyaso war yaadeen maxaa lay magaaladii Hargeysa ahayd af xabashi qofkii kaga hadla baa la yiri
kursigaa looga kicimi gabadha waxaa liishaha karisa hadduu ninku afxabasha ku hadlo ninka soomaali ku hadlaya kursiga uga kic wartigarowa saasay maraysaa war xamar waa laga dhisahayaa waryaadheen war kulligiin ku biira ururkoowana leh war halganka ku biira war dhibaatadii hadda waxay gaadhay heer maalinba dilkiin hadda binad lagu goroco qofka baabuurta dilkii maalinba heer gaadh maalinba heer gaadh maalinba heer gaadh maanta wuxuu marayaa baabuurta xawliga u dheeraysa aada u dheeraysa in dadkii laga tuuro tusaalihii u dambeeyey wuxuu ahaa alla yaa raxme faysal cagjar oo ah wiil dhalinyaro ah oo aada u da-yar oo aqoon-yahana oo noloshiisa iyo xaragadiisa iyo akhlaaqdiisa loo quuri waayo maanta waxaa laga dilayaa dadka karaamada iyo sharafta xididada loo siibaya waxaa la diidayaa qofku inuuna balwad lahayn qofku inuuna akhlaaq lahayn qofku inuuna diin inta la diidaya waxa weeyaan qofka diinta leh akhlaaqda leh aan balwada lahayn sharafta leh shaqaysanaya wiilkaas wiil yaroo labis qurux badan aada iyo aada u akhlaaq badan oo aada iyo aada wax u bartay oo iska shaqaystuu ahaa waa loo quuri waayo noloshaa loo quuri waayo waxaa la rabaa inuu dadka dilo dad soo qaqabto xaafadaha dariskaa laayo wadaad baa halkan fadhiday islaam baa islaan shaha la cabaysay kadib xaal dadka waa ku quus qaado wey waxaa layihi weysha gowrac baa lay dib waa ku quus qaate bulshadii waxaa la rabaa inay isu soo hadho qofka bilaa damiirka ah ma fikiraha ah ragga waxaa la rabaa naagahooda ku macsuumahaya gumaysiga inay meesha kusoo hadhaan ragga xaasaskooda siinaya ragga askarta axmaarada ee wayaanaha inay isu soo hadhaan baa la rabaa intii hadda way taagan yihiin kulli hogaamiyayaasha soomaalida nin iyo laba iyo markii laga reebo nin aan taa maanta yeelayn ma jiro ka ugu weyn iyo ka ugu yar madaxa ugu weyn madax meel ka sarreeyo la taabto ma jiraan haddaan hadda haddaan dho meel kaloon taabto ma jirto madaxayga waka meel ka sarreeyo la taabto ma jiro daawadayaal arrimahaas iyo kuwa lamida mar dhow waxaan idiin furi doonaa khadka telefoonka waan halka idinku qori doono mudane nuur maxamed waxaan ka codsanayaa dadka usoo qoro khadka telefoonka lambarkiisa wixii su-aalaha waad ka keeni doontaan waxaan ku leexinaynaa brograamka toddobaadkan barnaamijkii ka baxay dalka australia oo ah barnaamij aada iyo aada farxad badan barnaamijkaas oo lagaga hadlayay dadkooda qurbaha jooga ee dadkooda gudaha jooga ee lagu xidhaya lagu dilayo barnaamijka oo dadkii mudaharadayaasha